reer awdal qof bay doorteen oo madaxweynaha ku xigeenka qaar ka doorteen kaasa aanu kula doorano muddadii xileedkiina aad ku wada suntantii de madaxweyne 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 dib madaxweynaha ku xigeenka abood noogu da isaga reeraha kala yaqaan isaga wada ka joogay ninkan arabuu shaqayn jiray meel aanan ogeyn buu ka yimid ma garanayo siyaasadda wax badan kama fahansana waxaan ogsoonahay inaad dawladda aad u difaac jirtay xisbiga kulmiye inta badan waxa lagu bartay adigoo taagan xafiisyada dawladda ma la oran karaa albaabka ayuu ka furi waayay wasiir jaas maya weligii albaab leeyahay ma tegi tegina maayo badan dalka kaadu wasiirkii ganacsiga markaad leedahay halkanu meel ka qaaday halkanu meel ka qaaday madaxweyne ku xigeenka awood ma laha miya adeer madaxweyne ku xigeenka mayd maxay u dambeeyey bara saabkii gobolka u dambeeyey oo reer weyn oo abar cafaani ku fadhiyey intuu ka qaaday ayuu inaadeerkiisa ninkaasi waxaanu la doonaynay madaxweyne ku xigeenka ama musharax inuu noqdo xisbiga kulmiye laakiin waxaad moodaa inaanu socodkii iyo sidii loo soconayay aanu lahayn midda kale qalbigiisaba waxaa ku jira raaska jufada hoos uga sii yahay isagoo makaayilka jufadaasa gebigiisaba ku qufulan ninkaasi meel kale u fikiri maayo han kale male dad kale male iskada reer somaliaaniganigu ninka waxaan ka hadlaya ninka han kale waa ninka burca ka fuchin waxaan ognahay inuu wasaaradda ganacsiga wasiir ka yahay golaha wasiirada ka mid yahay ilaa haddana si fiican u haysto shaqadii u egmaday madaxweynuhu adiguma waxaa doonaysa inuu midiyaha u taagnaado mar walba sidaad qof difaacadeero dhegeyso anigu qof difaac iyo qof aan la difaacin ka hadli maayo waxaan ka hadlaydaawadayaal waxaa hadda barbarkayga fadhiya siyaasi orodmooge oo ka mid ah siyaasiyiinta reer somaliland orodmooge soo dhowow maxaad ugu yeedhay maanta horyaalti wasiirka ganacsiga oo ahna gudoomiyeenka afraad ee xisbiga kulmiye ayaa waxaa dhacay gobolka awdal beryahan taladiisa aada moodaa in loo yaro madax banaaneeyey soomaalidu waxay ku mahmahdaa biyahan horaantooda arkayaa hadhaagoogu waa huuba ama waa huubo ninkaasi waxaanu la doonaynay madaxweyne ku xigeenka ama musharax inuu noqdo xisbiga kulmiye laakiin waxaad moodaa inaanu socodkii iyo sidii loo soconayay aanu lahayn marka koowaad horta madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi iyo oo ahna gudoomiyaha xisbiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa reer awdal waxaan leeahay iska sabra oo maadaama uu joogo madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda somaliland ahna gudoomiyihii xisbigu aad iyo aad buu idin jecel yahay aad iyo aad buu u doonaya reer awdal inay u guleystaan madaxweyne ku-xigeenkeennii qarankuna waa joogaa oo isaguna in badan qaranka usoo shaqeeyey horta saajin marka koowaad waa ninkii markii koowaad ku gafay madaxweyne ku-xigeenkii qaranka jamhuuriyadda somaliland oo nin inaadeerkii oo ka soo jeeda gobolka awdal markii koowaad uu sida hunguri ka galay siyaasadda waa ninka odayga madaxweyne ku-xigeenka ku gafay buu ahaa kursiga uu ku fadhiyay madaxweyne ku-xigeenku oo ahaana gudoomiye ku-xigeenka afraad ninkii hunguri ka galay ee doontay buu ahaa madaxweyne ku-xigeenku markuu ka xishoodayna waxa kaloo usii dheerayd wuxuu ahaa saajin ninkii koowaad taariikhda somaliland isagoo wasiir ah madaxweynihiisii usoo fadhiistay shaashada ee kaga warramay halkaa ku dhaleeceeyey biyaha aan horaantooda arkayaa hadhaagoogu waa huuba gobolkii awdal ee cadaaladda looga doonayay haddii kursi yari ka bannaanaado inaadeerkii ama raaska ama jufada hoose u yahay buu la doonaya aan kuu tiriye waxa u dambeeyey baa mayd maxay u dambeeyey bara saabkii gobolka u dambeeyey oo reer weyn oo abar cafaani ku fadhiyey intuu ka qaaday ayuu inaadeerkiisiiyey wuxuu ka horreysiiyey laba wiil ka hor gudoomiyihii xisbiga kulmiye gobolka ayuu miduu adeer rumay u yahay geeyey wuxuu geeyey guddida tacliinta sare agaasimihii reeraha ay wada lahaayeen uu makaayilku matalayey inaadeerkii buu ka dhigo waa agaasimaha guud ee tacliinta sare weyn wuxuu kaluu geeyey talihii aaga bari ayuu geeyey inaadeertii oo isaga matala oo inaadeerkiiya buu geeyey wuxuu kaluu qaaday halkan aidiska xuban nin reer nuuri joogay ayuu intuu ka qaaday inaadeerkii geeyey waxalaaliya wixii soo baxay iskuduwayaasha kuwii nafta lahaa ee gobolka joogay tii caafimaadka oo reero kale ay lahaayeen oo reerka laandheeraha ee maalcasa lahaa intuu ka qaaday buu ku yaro adeeruu yahay geeyey ganacsigo isaguu joogay qalinkiisu qoro
قالك وقرا انك عداله اللي دوني مدحوينه وترتمي وربو انت كقاضي ركله ايو يناديركي جلي واي ارد ماغو خن اوغسنahay ان ادمك تيرسي خلال بدن او اسدافي قارنا وخلالكي كقاضي ان مسيرك كنعسغو ان مركه ما واحد ليدها شقدي مدحوينه يلو وريغي مدحوينه قالكو وان ادي ادي ادو احترام بدن وان انكو قدريا هدب ريرك مسؤولكه وسريا ان بيلحان بيش مكايل دي وزير بو يحي وخي لغا ويديه دي ان عداله وقيبيا باه أما dadkuba ka arko bulshadu de ka arko madaxweyne ku xiyeenkaad 4 iyo 20 ka saacad ka difaacday miidiyaha aan muxuu isagu yeelan waayay awood madaxweyne ku xiyeenka qaranku waa in sharaf leh waana in ixtiraam badan waana in isku haynta gobolka ku fiicnaa nig in badan dalka ka adeer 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 wasiirki ganacsiga marka aad leedahay halkaan meel ka qaaday halkaan oo madaxweyni qaranka horta waa maalkii koobaad ee nin dawlad ku jira aan ka hadlo way ka fursan weydo waxa keenay gobolka qeylada ka soo yeelaysa iyo waayeelka iyo dadka hoos u ooya waar xataa iska daa kuwa uu ka qaaday dadka uu ku soo socdaa noo ognahay faraha badan oo maayirku kamid yahay uu kamid yahay waxa weeyaan maaliyadii kamid tahay ee dadkii faraha badnaa ee gobolka ay saskay qabaan ay habeen iyo dhalaal ay laabta furta ku hayaan ay ka saaxan leeyeen saajima nagu soo maqan tahayaan ayaanu ka damqanayna madaxweynaha waxaan soo jeedinay arigayda madaxweynaha waxaan soo jeedinaya madaxweyne xeer awdal qof bay doorteen oo madaxweynu ku xiga qaranka doorteen kaasa aanu kula doorano muddadii xileedkiina aad ku wada suntantii de madaxweyne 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 dib madaxweynu ku xiga kaabooda noogu da isaga reeraha kale yaqaan isaga wadanka joogay ninkan carabu uu shaqeyn jiray meel aanan ogeyn buu ka yimid ma garanayo siyaasadda wax badan kama fahansana madaxweyne ninka gobolka anaga nagu matala hadaan u gadabursinaay waxa weeyaan madaxweynuhu ciinka qaranka weey isagaa la doortay oo fartiyadii ku fadhiya way urid moog waxaan ogsoonahay inaad dawladda aad u difaac jirtay iyo xisbiga kulmiye inta badan waxa lagu bartay adigoo taagan xafiisyada dawladda ma la odhan karaa albaabka ayuu ka furi waayey wasiir jaasi maya weligii albaab u leeyahay ma tegi tegina maayo laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha qaranka ee cadaaladda waxuu qaybin lahaa buu naga tashwiishinayaa oo kolba wuxuu hor dhigayaa inuu adeer u yahay midda kale qalbigiisaba waxaa ku jira raaska jufada hoos uga sii yahay isagu makaayilka jufadaasa gebigiisaba ku qufulan ninkaasi meel kale u fikiri maayo han kale male dad kale male iska da reer soomaaliaanigu ninka waxaan ka hadlaya ninka han kale waa ninka burca ka fikiraya maalintii dhaweyta dagaalma dhacay waad ogeydeyne dagaal baa dhacay sool dagaalma ka dhacay miyaad aragtay kiyo godob galo maalin hadlay maad aragtay oo qaranka difaacay weligii hadli maayo danna kamale wuxuu u fikiraya uu socdaa uu guuraynaya ugu soconayaa waa inuu inaadeerkiya ma ninjimiyoodiisa raaskiisa ama jifadiisa uu xil u raadiyo iyo inuu isagu waxyaelo mooyaane qaranka jamhuuriyadda soomaaliya anigu anuu han baan leehay oo waxaan ka sheekeeya nacam han baan leehay hankaygu waxa weeye waa somalilan siday u horumari lahayd somalilan mida somalilan sida horumari lahaa gobolku markuu heer gobol yahay sidaan dee iskugu dheelitiri lahaa waad arkaysay sool baan ka hadlay isagu kama hadal madaxweyne ku-xigeenka qaranku intaasoo godobood buu u galay oo waa ninkii ka hadlayay sool waa tii reer sool ay dhaliilaya isaga maxaa maalin loo dhaliili waayay dooni maayo inuu harka ka baxo halkaas uu dooni ahan aha inuu haado suurtagalna ma aha madaxweyne cadaaladda madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland wasiir jaashin waxaan ognahay inuu wasaaradda ganacsiga wasiir ka yahay golaha wasiiradu ka mid yahay ilaa haddana uu si fiican u haysto shaqadii u igmaday madaxweynuhu adiguma waxaad doonaysay inuu miidiyaha u taagnaado mar walba sidaad uu qof difaacadeero dhegeyso anigu qof difaac iyo qof aan la difaacin ka hadli maayo waxaan ka hadlayaa cadaaladda gobolka uu iskaga dhigay ama uu isku dhigay ninka ugu sanka dheer leh laba boqol nin baa radio shalay ba hadlaya maantay hadlaya facebookyaday ka hadlaya habeen iyo dhalaal farti dhexda ku hayaan ninka ay ka liqilaayiin ee meel walba u taagan ee raaskiisa wax la dooriya halkaa mariyo daydeeya waa saajin madaxweynaha waxaan usoo jeedinaya maanta madaxweyne ku-xigeenka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdulahi ismaaciil saylici talada noogu dhiib oo gobolka taladiisa ninkaasaanu dooran inaan noogu da qofkaanaan door hadduu daan han leeyahay taladii gobolka wax wax laga weydiiyaa saajin oo waxba laga ma weydiiya baa lasma taa oran maayo anigu waxaan leeyahayanu dee madaxweyne qaranka ku ogahay waanan dhisay waanan dhisayaa waanan taageersanahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland laakiin nin talada maroorsanaya oo cawaj ka samaysan oo qalooca dee waanu diidnay madaxweynaha waxaanu leenahay madaxweyne kaa shaqayn mayso in nin wax qaloocinaya midda kale gobolkiiba dadkii ku diraya beelihii waaweynaa buu xisbigii ka cayriyey oo imika diraya adeer dhegeysadii anigaaniga dhegeysa waryaa ninka waxaan la doonaynaa bulshada cadde halka wax isugu anaa kuu sheegay madaxweynaha anigu waxaan la doonayaa in la dhiso
حسب جاي يقول يقول يستبعد دورنا وده ترينا نصدي هرب ويقول وده جيل بده يقول يستك على تفارق الرأس وصار ولد ده يعني يعني ومود كم يقول يستجري قاب كيما دعوت عين كوش قين تري إيه رأي رأوس كوه هين تري إيه رأي لقال قوضها إيه جوع ترين إيه فرت على وش الله هين تيا هوش قين هدوش قين يا دارو وش قين هنا تيا أمد وبرشدة كقدر أيه مدعوينه وقنا ككور كيري مدعوينا رأي رأوض الويج عليه مدعوينا ويلاش قين يا حزبك كل مية واللوجلي تعبانك كتير ميلا نكتة قين معها لكن هو عارف شيء يعني نكا عن تقالين هيا إيه قلوعين هيا حاجة ده أديرو دي مجتمعنا وغير سومال لأنه ويوغي أمة الإسلام كنا ويوغي